Assalamu alaykum dhamaan ummada muslimiinta meel kasta joogtaan aad baan idin salaamayaa magacaygu waa Hanad waxaan ku magac dheeraya Hanad Dere Fashion oo ka furan magaalada Columbus waxa ugu tala galay dukaanka dhalinyarada dharkooga rag oo dhan waxaan ogaaday dhalinyarada magaalka degan inay u baahan yihiin dhalinyaro inay ku labistaan labis kastaba ahaato sababta ay ugu dhalisay inaan dukaan ka furo waxay ahayd inaan ogaaday baahida ay dhalinyaradu qabtaan dhararka ugu dambeeya inay la socdaan caalamka marka waxaan jeclaystay inaan gudagalo oo dhararka ugu dambeeyo aan keeno oo aan ka helayno Hanad Dere Fashion oo ku yaala Banaadir Mall second floor room 8 adreskiisuna yahay 3248 Cleveland Avenue Columbus Ohio 43224 gacmo furan baan igu soo dhaweynayaa qalbi wanaagsan waxaan nala kulmeysaan Bryce ina qanciya soo dhawaada in leenahay dhamaantiin.